أحمد جو اسمه هذا بسان الله ينا جو اسمه إلى وحك بريا ماشى سبسو البالي قال لي رضي ماشى كحني بني جاي كسو البالي ولا لما أنا لكن أنا جيت دم أحمد جو اسمه قال هذا بني رأسان الله ينا أنا يقال ما أنا محسن له كنا أنا يقال ما أنا سوام علي وحمر مقدش الله تعالى وراح لا يكنت ورد اللي راه دانا انا اكل ضل كرسان الله قال لا اله الا الله احواد دم غشوين ودم غشاد وين ورورت دليرده الصوماليات اي دولكودي يا عيدودي يا دلكودي سدا لوغ دباتينيو عيد هوغانك وهيسانا اي كو داوانيس كنا مشغول سنتهاي وحان داني اوغو جيرين aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada xamar ka dhacday waxaan uga tacsiyeeynayaa waalidiinta ehelada qaraabada iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibta joogtada ah ay ku hayaan dadka arxan darada dadka arxan ka daran waayay hoggaan iyo maamul danahooda ka shaqeeya ee adduun kale iyo dan kale ku mashquulsan in badan ayaa walaalaha Muqdisho marxaladaha iyo banaanada loo soo saaray oo la yiri mudaharaada oo waxaan dantiina ahayn ku mudaharaada maanta mudaharaadu egyahay in ay gurguurta iyo fiqi ku mudaharaadaan maanta ayuu u egyahay mudaharaad maanta ayuu eeg yahay inay banaanada iyo barxada isugu soo baxaan kana mudaharaadaan amni xumada nidaam xumada iyo dowlad xumada haysata waanu ka damqanaynaa waanina dhibaysaa waana walaalahayo dhiiga daadanaya dhibtooda kuma faraxno ee waanu ka damqanaa hooyada barooranaysa hablaha barooranaya waxaan aad uga nahay inaan hadlaysay oo dhakhtarka iyadoo joogta la wareysanayay oo tiri waxa isku mar aan la kulmay qaraha iyo walaashay oo meydho dhinacyiga taalo googo'an qalbi jab ka weyn iyo naxrin ka weyn ma jirto waxay tiri waan ordayay dhaawacna waan ahaa wax igu dhacayna maba dareensanayn waayo wax agteeda ka dhacay baa ka weyna waxaan aad iyo aad uga tacsiyeeynayaa bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadaas maalin walba u taagan tahay ee haddana cid u arxantay cid u damqatay aanay jirin ee lagu mashquulsan yahay saylac iyo berbera gurguurta iyo fiqi waxa u yaala inay badbaadiyaan bulshada Muqdisho ee liida ku idlaanaysa saylac iyo berberana ay iska ilaabaan bulshada walaalaha iyo Soomaaliyeedna waxaanu talo iyo walaaltinimo ku siinaynaa inay maanta nabadgelyadooda mudaharaadaan dowlad xumada haysata mudaharaadaan dhibaatada ku habsatay mudaharaadaan oo ay iska ilaabaan colaadda walaalahooda Soomaaliland la gelinayo walaalayaal Soomaaliland way tashatay wayna socotay bad ay leedahayna iyadaa xukunta amnigeedana iyadaa xukunta ilaahay waxaan idinka baraynaa idinka inaan dhibtan idinku sii soconin annagana waxaan ilaahay ka baraynaa dhib noocaas oo kale inaa ilaahay noo keenin waxaanu mas-uuliyadda dowladda iyada iyo xukuumadda iyada iyo shacabka iyagu isku duuba waxay qaadeen amniga dhulkooda iyo dadkooda waxayna ka fogaadeen inay dhibaateeyaan cid kale miyaa walaalayaal aragteen reer Soomaaliland oo intay barxada ay isugu soo baxeen ku mudaharaadaya Muqdisho horumar gaadhay waa maya miyaa walaalayaal aragteen reer Soomaaliland oo intay barxada ay isugu soo baxeen ku mudaharaadaya dekedii xamar baa horumar gaadhay waa maya miyaa walaalayaal aragteen
reer Soomaaliland inta barxada isugu soo baxeen ku mudaharaadaya Soomaaliya in heshiis la gashay cid waa maya walaalayaal intaaba waanu ka kornay waxaanu u soconay hore waxaanu garanay in dantayaduna inaan hore u socono tahay deriska iyaga iyo walaalahayaga Soomaaliyeedna inaga amaan helaan waxaan nasiib darraa walaalayaal hoggaankiinnu inuu idinku mashquuliyo inaad berbere iyo Hargeysa horumarka ka socda ku mudaharaadaan indhihiinnana uu ka qariyo waxa hortiina yaalla ee dhabta ah waanu maalin walba idinka damqanaa dhibteedan haysata waxaanu jecelnahay Ilaahay idinka dulqaado waxaanu ka xunnahay in caqligiina iyo maskaxdiina iyo aragtidiina loo adeegsado in la geliyo nacaybka iyo horistaaga horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland halka aad ku fakari lahaydeen inaad la xisaabtantaan kuwa hoggaanka idin haya walaalayaal wixii dhacay waxay ku dhaceen hooyo dhakhtarka ee kalkaal ka hadlaysa baan dhegaystay waxay tidhi meesha nabad sugid baa joogtay oo ciidan baa joogay oo military baa joogay oo yacni meel alla meel ummadda barxadda intaa leeg joogta loo soo maray oo lagu xasuuqay garan meeno yacni waxa halkaa ka cad inaan amnigiina dan laga lahayn inaan noloshiina dan laga lahayn in laydinku dul shaqaysanayo dowladnimada iyo hoggaanka Muqdisho ka jiraana uu yahay mid uun idinku dul shaqaysanaya idinkana idinku mashquuliya walaalayaal horumarka ummad kale mar Puntland iyo Boosaaso afka la idin geliya iyo Garoowe marna Jamhuuriyadda Soomaaliland baa afka la idin geliya cadow baa idinku dul shaqaysanaya albaabada loo furay oo caalamka dhaqaale lagaga soo qaato la yidhaahdo guba oo ololiya oo dabadeedna aanu idhaahno war soo gaadho oo dhaqaale nagu siiya waxaa dhacay maanta ee liido ka dhacay gurguurti iyo fiqi waa imika dhaqaale ku doonanaya inay idiin arxamaan oo idiin damqadaan iska daaya haddii maalin maalmaha ka mid a laydinku soo saaray barxadaha inaad Soomaaliland ku mudaharaadaan oo horumarkeeda ka hor timaadaan maanta mudaharaad idiin eg yahay inaad maamul xumadiina ka mudaharaadaan inaad dib u dhiciina ka mudaharaadaan daawadayaal halkaa waxaa ka aragtaan labadeeda dhinac dekedda berbera iyo dekedda Muqdisho intii laydinku mashquulinayay horumarka Soomaaliland la dagaalama ayay Soomaaliland horumarka gaadhay xamarna dekedeeda ay noocaa tahay oo gaadhigii la isticmaalayay 1900 talyaanigu ka tegey ayaa u gaadhiida foolxumadiisa waa aragtaan inta aanu casri iyo horusocod ka shaqaynaynay idinka waxaa laydinku mashquulinayay walaalihiin horumarkooda ku mudaharaada dib baa laydiin dhigay waa laydinku dul shaqaystay investmentka aan caalamka iyo heshiisyada aanu la galnay halkaasina gaadhsiiyeen idinkana halkaas idin dhigeen dib u dhigal dib laydiin dhigay dhaqaale adduunka laga soo qaato iyo investmentka dalkiina la geliyo ee lagu soo qaato lama geliyo dalka ee kooxda idin haysata idin maamusha idinkana idinku jeedisay Soomaaliland ku mudaharaada ayaa dusha ku kala qaybsataa taladeedu waxa weeye ha ku mashquulina walaalayaal oo yaan laydinku jeedinin ummad hore u socota oo danaysatay oo shaqaysanaysa oo horumar gaadhay oo weliba walaaltinimadiina iyo horumarkiinaba jecel aan ka xumayn inaad horumartaan aan ka xumayn inaad nabadgelyo heshaan aan ka xumayn inaad caalamka heshiisa la gashaan yaan laydinku jeedin maanta mudaharaad idin yaalla maanta inaad Muqdisho oo dhan isugu soo baxdeen idin yaallaan maanta kii madaxweynaha idiin ahaa iyo kii wasiir arrimaha dibadeedka idiin ahaa iyo kii amniga idiin hayaba ay dhibaatada hortiina taalla aanay wax laala waxay ka qaban karaan aanay jirin ay ku mashquulsan yihiin hantiin idin ka samaysan lahaayeen naftiina waan u soo gurmanaa wax badanna waanu ka qaban karnaa markaad walaaltinimada muujisaan damqashaa nagu jirta walaaltinima nagu jirta islaannima nagu jirta kama xumaano wax idiin kordha kama xumaano horumarka gaadhaan
كما حمانا مالمها فرح سنتهين يوان كسي فرحنا وحبرور نوعا ودمقشن نوعا وحا إذن كل عيا وحانو درين سنها إن دولة حما إذن هايسو إن هوقان حما إذن هايسو إن كو حسد إي حمان إي عقدة دي علوشة كي ترتقاد هوقان كدقتين أو آي إذن كو مشغوليا هرمارك أو مدخلي هل كا إذن كهورا إذن ودي لهذه وحانو لياني ولا ليا وحا إذن كل عيا وين الدبيان waxa idin ku dhacayaana waa idinka aragtay xumeyn idin ay bulsho ahaan la idin ku jeediyay umad kale danahooda la idin ku jeediyay maalin dhawayta waxa kala haydeen saddexdeed waxa kala haydeen fadayad iibnaha waxa ka wanaagsan maanta inaad mudaharaadaan way bad aydan lahayn ayaa ka sheekeynaysan oo uu xasan gurgurta iyo fiqi idin ku jeediyay oo iyaga xasad iyo xumaan culo shaqaysato dad wanaagsan baa tihiin dadan walaalnahay baa tihiin dadan wanaagooda jecelahay baa tihiin laakiin mujrimka iyo qofka xun yuuna ummad shaqaysatay oo danaheeda qabsatay oo walaalihiina idinku jeedinayna waa inaad maanta ku mudaharaadaan halkii la idinku lahaa badayadu iib maaha maanta waa inaad tiraahdaan badayadu nabadgelyaha hash ku mudaharaadaan bal arrintaas sameeya xasadka iyo somalilandiidka iyo maxaa la yidhaahdaa inaan in laydinku jeheeyo ummad kale waa wax oog weyn tihiin waana isugu soo baxda maanta waxay idin taalla inaad bannaanada isugu soo baxdaan oo tiraahdaan baddayadu amni ha hesho dalkayagu amni ha helo dekedayadu horumar ha hesho inta haddaad tiraahdaan kaa hoggaanka idiin ah ee isku dayay inuu idinku jiheeyo waxaan dantiin ahayn wuxuu garowsanayaa inaad soo jeedaan wuxuu garowsanayaa inaad dantiina garanaysaan wuxuu garowsanayaa in mas-uuliyadda aad u dhiibateen waajib ka saaraya siduu amnigiinna u ilaali lahaa ilaahayna ula kaashan lahaa amnigiinnii buu ilaabay oo faraha ka qaaday oo maalmaba diyaarad buu saarayah oo meel waxaan dantiisa ahayn buu ku fogayay idinkana waxaan dantiina ahayn buu idinku foojiyay walaalayaal reer muqdisho in badan baan idiin soo gurbanay in badan baan idinla damqanay in badan baan ku xumaanay walaalayaal wax idinku dhacaya laakiin maalin maalmaha ka midabaad waxa maydhaan waxa laali waxaan wanaag idin haynay laakiin annaga nagama baaba'ayso islaamnimadu nagama baaba'ayso walaaltinimaduna nagama baaba'ayso ehelnimaduna nagama baaba'ayso damqashada bini aadannimana nagama baaba'ayso waxaanu jecel lahay inaad toostaan oo aad iska qabataan hoggaan xumada maamul xumada madaxweyne xumada wasiirro xumada xildhibaano xumada inaad iska qabataan dusiina hantidii qaranka lagu qaybsadaa amnigiinniina waa la ilaabay barxadda intaa leeg ummadda intaa leeg isugu timi sidaa ugu suurto geli karta hal qof inuu intaas oo ummada xasuuqo waa dayac laydin dayacay intii dhibatana ilaahay baa u qoray ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo inta dhaawac marta ilaahay hawo booga dhayo bulshadiinana ilaahay amni iyo nabadgelyo ha usoo rogo dardaarankaygu wuxuu yahay in aad iska ilowdaan in laydinku jiheeyo bulsho tashatay inaad u soo jeesataan inaad la xisaabtantaan kuwa aad hoggaanka u dhiibataan ee idinku dul shaqaysanaya ee garan waaya inay amnigiina sugaan ee garan waaya inay dayac iyo dhibta idinka dulqaadaan ee garan waayey magaalada soddonka meelood u kala go'aan inay isu furfuraan oo ummaddii ay quruxdii muqdisho lahayd soo celiyaan walaalayaal waa inaad fikirtaan marka adigoo xaafad muqdisho ka mida aan u gudbi karin adigoo ammaana oo sharaf leh oo maxaa layaa bas tu bas raaci kara aanad xaafad muqdisho un kala gudbi karin adigoo taa og oo ka kugu ka hogaamiya uu samayn kari waayey inuu intaa kugu qabto oo aad amnigu isugu gudubta magaxaafadu xaafad adoo taasi taa waayey inuu kugu mashquuliyo berbere iyo horumarkeeda iyo baddeeda inaad bannaanada ugu soo baxdo oo tiraahdo baddayad iibnaha intaana ka waantooba hoggaanka ida haystana la xisaabtama maalin dambena yaan laydinku jahaynin meelaan dantiina ahayn annagana damqashada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada midnaba ka tegmayna si bini aadanimeenna baanu uga damqanaynaa waxa idinku dhaca
waxaan ognahay idin ku dhacayaan maamul xumo hoggaan xumo iyo damiir darro haysta dadka hoggaanka idin haya.